kana anto suugada galo barnaamijkay martida caawa igala qayb galeeso aan ku soo dhaweeyo sanadihii dhawa waxa jiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u farabatay tiradooda u taariibay waddanka Mareykanka intooda badana waxa kaga baxay lacag aad u farabadan waxana taariibkaasi oo lagu marayay wada aad u dheer dalal farabadan laga gudbay waxa ugu dambeeyay noqday mid ku dhamaada guurdaro iyadoo ay la kulmaan xabsiyo dhowr sano qaata qaarkood dhalinyaradaasi ayaa dib loo soo celiyaa in badan oo ka mid ah halka qaar yarna ay ka helaan qaabilaad waddanka Mareykanka waxaana gabi ahaan hay-adaha xuquuqda aadanuhu sanadihii u dambeeyay ay aad uga deerinayeen la tacaamulka muhaajiriinta ee dowladda Mareykanka iyadoo lagu eedo Mareykanka in ay aad u adkaysay hanaankeedii ay kula tacaamulayso dadka immigrantska loo yaqaan ama muhaajiriinta haddaba barnaamijka caawa waxaa igu marti ah oo iminkaba igara fadhiya istuudiyoga igula sugan laba dhalinyaro ah waa Saddam Xuseen Cali iyo Cumar Maxamed Sambuul oo labadooba dib uga soo noqday waddanka Mareykanka oo ay taariif ku tageen labadiinuba ku soo dhawaada Radio Minimo sidoo kale waan dhowahay waan ku faraxsanahay caawa inaad istuudiyaha igu timaadaan weliba aad barnaamijka caweyska igala qayb galaysaan soo dhaweyn kadib waxaan jeclahay si gaar barnaamijka inaan caawa ugu eegno taariikhdii safarkiina halkii aad tagteen xabsiga aad gasheen iyo wixii aad kala soo kulanteen dhalinyaradana wacyi aan uga dhigno arintaasi bal ugu horeyn waxaan jeclahay Saddam inaan adiga ku siiyo goormaad ka tagtay waddankan Kenya waxaan ka tagay sanadkii 2017 bishii koowaad waxaan sii aaday dalka Brazil oo aad kaga kicintantay magaalada Nairobi si toos ayaad Brazil u aaday waya haye maxaa xigay safarkaas Brazil xigay Brazil kadib beer waddan la yiraahdo kadib Brazil laakiin waxaa ku sugnaaday muddo la eg ugu yaraan hal bil camal aan joogay Brazil si qaabkeed ku tagtay ama caadi ayaad si sharci aad u gashay waddanka oo visa ayaad ka dalbatay maya waxaan waa Brazil aan iska dhiibay waya waxaan kaloo sameeyay waddankan u socda wuxuu sii ahaa Venezuela waya intaan la gaarin diyaaradda Venezuela waxaan sameeyay meel mashquul camal intaan galay waxaan sameeyay baasboorkaygii wixii dhan intaan jajaxay waxaan iska dhiibay Brazil waya wayna iqaabileen meesha waxay igu haayeen muddo hal isbuuc igu haayeen baasboorka dhexdiisa markaasay dhahayeen in qaxootiga ku aqbalay waddanka saas ku galo sharci ay siiyeen waya maxaa ku xigay marka kadib waddanka waxaan sii joogay hal bil camal aan sii joogay waxaan sugayay asxaab aan israacnay waxaas aan sugayay meesha waxaan kula kulmay xataa dad oo maafiya ah oo xataa dadka qaarkood dadka aan isla soconnay oo kale xataa dhacay oo wax lacag ka qaatay oo dhahay waa idin kaxeynaynaa waxaas oo kale laakiin alxamdulillah aniga meesha laguma dhicin oo wax dhib ah meesha kuma arkin inkastoo wadamada kale aan usii socday inaan dhibaatooyin wax kale aan ku maray waya dhibaatooyinka si gaara ayaan u eegi doonaa laakiin imise dalo kale aad sii martay Brazil marka laga tago Beru ayaad martay waddankan Beru aan aaday kadib waxaan sii aaday Ecuador ayaad tagtay Ecuador kadib waxaan aaday Colombia aha kadib waxaan aaday Panama kadibna Panama kadib Costa Rica aan aaday kadib waxaan aaday Nicaragua kadib waxaan aaday waddankan la yiraahdo Guatemala ha kadib waxaan sii aaday Mexico sidii aan Mareykanka u galay marka waa wada aad u dheer waxaad martay ilaa iyo ku dhawaad 10 waddan ha oo Latin wada ah oo Latin America waxaad ku xigay inaad gashay Mareykanka ha si fiican waan kugu soo noqon doonaa Saddam Cumar Maxamed Sambuul aad u soo dhawow bal adiguna inaga waran safarkaaga goorma ayaad Kenya ka baxday 2016 2016 saacada markeed 4 habeenimo marka toos xageed waad waxaan aaday aniga Brazil visa Brazil aan otay kadib waxaan ka degay Brazil waya si sharci ah ka degay Brazil kadib waan ka sii baxay oo waxaan aaday waddankan hadda uu ninkan saaxiibkay u sheegay ee Peru waya Peru ayigada waan ka sii socday waxaan aaday hadda wadamada Madriska hadda uu ku sheegay saaxiibkay waddan oo saaxiibka u tiray hal wadan oo ka degay Honduras lahay oo Nicaragua maasho ku jira Honduras halka waddan hadduu ilowey because of aad ilowaysa waxaad soo martay somogi marka Honduras lagu daro waa sagaal waddan oo ilaa Mareykanka aad ka gaarteen sagaal waddan aad sii marteen warrafaada aad u fara badan bal waxaan jeclaan lahaa qof walba in aan ugu horeyn hal su'aal idin dhexdhigo in weydiiyo waxa idinku kallifay inaad ka tahriibtaan Kenya oo aad ka tagtaan oo aad aadaan Mareykanka
adigaan ku siiya sadam aan horta sabab gooni oo hadda dhibaato weyn oo nahaysatay meesan jirin inkastoo qof walba hadda oo Afrika iska jooga isaga hamiyay ma aragtay inuu Mareykanka isaga noolaado oo passport soo qaato oo nolol fiican ku noolaado oo ma aragtay laakiin alxamdulillah waxaan cunay waxaan cabnay iska haysanay un inaan xagga iska aadno nolol fiican noloshaana anaga aan ku jirno nolol ka sii fiican ka sii xursan nabad inaan isaga noolaano ahaan leen u maxna ma aan hadda dhibaato gooni ah aan sheegi karo niyo dhibaatadan haysatay aan dhihi karo maanta inay jirto maleemaa waya markaaga hore intaadan bixin maxaad qaban jirta waxaan la shaqayn jiray aabahay oo dukaan la ah asigaan u soo adeegi jiray Dubai China Hong Kong Bangkok meshay ahaataba intaba wadu safri jirtay waan aadi jiray waya asaan u soo adeegi jiray xarunta ganacsigeena Nairobi ayahay ha waya Nairobi aan dukaamiin waxba ku lahayn marka dukaamadaana u soo adeegi jiray maasha Allah noloshaadu way wanaagsanayd ha alxamdulillah maasha Allah haya Umar adiguna maxaa kugu dhaliyay inaad tahriibto go'aankaas iyo qaraarkaas inaad qaadato wallahi niyo hadda sidoo saaxiibkay u sheegay una aniga aha marka dan weyn oo hadda maanta nagu dhalisay oo gaaji iyo wax aan ka oranay malahan waxaan u lahayn passportkaas weyn oo international passportka ah kan Mareykanka marka wax weyn oo hadda oo Mareykan lagu tahriibana hadda oo aniga aan dhihi lahaa dhalinyarada u soo jeedin lahaa ma jirto marka wallahi niyo dhalinyarada hadda iska taqaanta waxyaabaha oo Afrika iyo markii hadda ay ku leeyihiin Afrika ay joogaan oo kale xukunay Afrika maxay yaalo waran dibadda aad baa loo jecel yahay marka sidaas dhalinyarnimadana waa dugta hayde nin walba oo dhalinyaradu iska jecel yahay inuu mise Mareykan iska tago mise Canada iska tago mise Europe iska tago asuu dan inuu wadin san jecelahay dad qaarkiisa waxay wajiraa inuu dan wado dad qaarkiisa dan inuu wadin aad iyo aad marka niyo noloshaadi hore intaada bixin bal wax iga sheeg maxaad qaban jirtay niyo wallahi aniga abtigayga u shaqeynayay marka wakaaso hadii meel had maanta shaqeysto iska shaqeysto iskuulkaagi waxbarashadaadina waa dhameys aad iyo aad waya marka aad eegto waqtiga aad bixisay go'aanadii aad qaadatay kaliya ma waxaad ku goosatay in dhalinyaradu ay tahriibaan oo ay aadaan Mareykan ama Yurub adna aad ku dayato mise wax si gooni ah ahdaaf gooni aad lahaydaa jiray ahdaaf gooni way jireen laakiin se mar badan oo hadii dhalinyarada isla shaqeynaysiin oo ay ku leeyihiin iyo meesha wax ma yaalay Afrika wax yaalo ma lahayn soo bax dhalinyaradu way jirtaa oo dadka badanaa because of markii maanta saadaamo adiga lagu dhaho soo bax niyo meesha sa shaqo taalo waxa ku garanay ninkan niyo adiga dhalinyarada ah meesha maray waa mari karta aad iyo aad marka dhalinyaranimu way jirtay laakiin gaajo hadda oo noogeysa maana jirin abti dad maasantay hadda sadam dhalinyaro xilligaas dabcan way jireen aan filaya aad isla tahriibteen ama aad israacdeen soomaaliya aan si fiican tiraahan mise gaarayeen maxuusan kareysa waxaan israacnay laba qof oo meeshan iskala tagnay inkastoo aan Brazil isku aragnay dhalinyaro fara badan oo in badan meesha joogay kuwa sanad joogay oo kuwa qaarkood xataa raadinaya lacag ay ku sii baxaan ay haysteen lacag ay Brazil ku gaaraan oo keliya oo sugaya lacaga in meelaha kale looga soo diro kuwa qaarkood xataa shaqo xareysanaya oo inay meesha ka shaqeystaan kadib markay meesha ka shaqeystaan kadib lacagta helaan inay ku sii tahriibaan sugaya Brazil dad badan baad ku arkaysaa laakiin meeshan laba qof oodan uga baxnay saaxiibkeygana mar hore u galay oo macnihii uga sii horeeya dabcan waxbaa jira marka hore qofka uu sawirto inteedan bixin ka hor kulay dad baa jira idinkii ka horreeyo aad ka wareysateen oo safarka galay maxay idin kaga sheegeen wadadu way dhib yar tahay dhibaato ma lahan iyo wax la mid ah mise xog ma ka haysteen safarkii hore safarka xog waan ka haynay wadadan marayno iyo meel walbo aan sii marayno dhibaatada la marayo wax walbo waan la soconay anagoo og wax walbo aan muddadii marnay in la maraayo meel jakh ah macnihi jakh waa meel keen ah oo kale oo la marayo keema lama degaan ah haa lama degaan ah oo meel xayawaanaad iyo ku nool oo meesha la dhexseexanayo oo waxaad daaranaysaa marka adiga dab oo kale ma aragtay dabaad meel ka shidaysaa dabkaas soo moogad xayawaanaadku ay ka fogaadaan aadiyaa dabka ma jecla inkastoo oo haddana xilli naqabsatay oo haddana roob xilli roob bay ahayd xilliga safarteen haa dabkii wuxuu noo noqday inaan daarno muddo ilaa roob dhibaatooteen haa aad ku dhibaato marka wadada waad ogeydeen ba in dhib far badan la marayo wax laydiin qariyo maysan ahayn may waxna noo qariyo laakiin idinka ku dhiirada si fiican waya waxaad ii sheegtay in Brazil markaa tagtay laga qaabilo sharciyadaadii aad wadatay aad turtay bal ka waran nolosha Brazil iyo dadkii aad kula kulantay sayahay nolosha Brazil hadii loo fiirshadaan ogaan lahayn in la soo celinayo markaas way noo ficnaad nolosha la naga sheekeeyay meeshaas
nolol fiican bay ahayd oo passport waa lagu siinayaa ashar baa lagu siinayaa ku nolol lagu leeyahay ku soo dhow baa lagu leeyahay ayagoo xataa nan leh wadanka ku soo dhawaada laakiin waan ognahay Soomaalidiina inaan wadanka si joogeyn inaan ognahay soo Mareykanka oo socotaan laakiin soo dhawaada ashar ay waad siinay wax walba ayagoo leh ay nagu soo dhaweynayaan wadanka ayagaana ku xareynayo inaad maxaa la jiray passportka ee shaqada hada u baahatid wax walba u baahatid ayaga ku hagaajina wadan fiican buu ahaa noloshiisa habsi kula maadan kulmin inta joogt elborkun baan ku xirnaa 7 maalmood oo inta liga qabilay ah waya waxa idin xigeen aad beer u sii tacabtaan umar adiga aragtidaada markaad Brazil tagto waa wadankii ugu horeeyo safarkaaga ka sii bilowday maxaa dareent dareenkaaga muxuu ahaa ma waxaad lahayd American way ku dhawdahay wallahi niyo maalintii ugu horeysay horta aan baxay oo Afrika ka baxay waxaan is dhahay American hadda markaa waa joogtaa balakiin markaan Brazil tagay aad iyo aad ugu sii ficila marka Brazil markaan tagay horta niyo waxaan dhirigelin inaan American ay ku dhahay because madama Latin America aan joogo aad iyo aad marka laakiin wixii aad kala kulantay bal ka waran Brazil online iyo aan wax dib kala ma kulmin masha Allah Brazil garoonkeeda lagu soo dhaweeyay si aad iyo aad naga baxay kadib markaan banaanka aad tagana si fiican dad bulsho aad u fiican waa dalka Brazil muddo inta lagaa isku joog ku sugnayd Brazil muddo 5 days aan joogay Brazil shan shan joog Peru baad u sii tacabarteen maxaad kala kulanteen Peru Peru wallahi aydani waa on track una ku maray safarkayga una ka sii watay waaya maalmo maan joogay dad nagaane aan ku maanay baabuur baad ku tagtay masad dayro niyo bas baan ku tagnay bas ayaa sadama adigu Peru bas baad ku tagtay sidaaba ha Peru waxaan ku tagay bas waxaan qaatay diyaarad waxaan ka qaatay meeshan la yiraahdo Sao Paulo diyaaradii waxay geysay marka xuduuda Rio Branco ala dhaha marka xuduud waxay geysay Peru iyo Brazil dibdan uma marin isla markii banin mukhallas wax kala dhameynaya mesh joogay oo aan wacay gurigiisa ugu soo dhaweeyay sidii marka gaariyan ilaa caasimada ugu sii dhaadhay ekwator ba ku xigtaan filaya ha wadankaana sideed ku gaarteen wadankaasna waxa ku sii gaarnay adiga wadan meelba meel ku sii dhii ay ku sii dhiibaysa marka wadan walba waxaad aadaysaa caasimadiisa kadib borderkiisa aad aadaysaa waya kadib aad hadar gaari ka sii qaadanaysaa bas ah waxaad ilaa diyaarad ma raaci kartid oo sharci ma wadatid oo sharcigaaga waxaad dhan af Soomaaliyeed ku socota adiga dhan aha xageedii ku gorriso dhibaad kala kulanteen marka la eego dalalka sagaalka ah iyadoo mid mid inaan u tiri karin hadii aan soo wada koobno wadankan la yiraahdo Colombia waa wadanka aad ugu xun qof walba tahriibi rabo haddaad Colombia dhaafi kartid oo macnaheedu aad ka kormari kartid walaa kormara waa wadan istaahila ma aha in la maro sababta maxay tahay sababta waxay tahay haddii ku arkaan in ajnabi tahay gaariga aad saaran tahay booliska jagboonti ugu horeeyo oo soo socdo waxa la leeyahay waa loo sii sheegay niman ajnabi baska saaran waxa arkaysaa adiga gawaari badan oo wada socoto kiina la istaajina ayay jagboonti wala baara baa lugu leeyahay adaa meesha lagu dhex ogeeyay ayaga waxa u maleeyaan marka inaan ka waray laakiin waa horaa loo sii sheegay ayaga ayay waa lagu baarayaa lacagti ka qaadanayaan ayagaas ku baartay waxay u sii sheegayaan jigboontiga kale oo u sii socotid maaragtay lacag waxa wadato dhan bay ka qaadanayaan mise waxay kugu arkaan dhan bay ka qaadanayaan marka lacagta waxa lagu markii hore waxa la sameeyaa lacagta waa la kala qarsadaa Colgate ba intaad furtid adiga wixii waxaad ka daadinaysaa daawadaad ka daadinaysaa lacagta aad sameeyneysaa marka waxaad bacad dhex gelinaysaa Colgate-ki baad dhex gelinaysaa oo dhex gelinaysaa waana saad ku haa aad ku xareeyneysaa si loo maleeyo waa Colgate lacagta qaar koodna waxaad ku sameeyneysaa suunka baad ku tolaysaa qaar koodna baagada aad wadid aad ku sii tolaysaa adiga hadba lacag yarna jeebka aad ku rideeyneysaa waad si taayar aad u sii siiyaga haa haddii lacag ka waayaan maxaa dhacaya waxba kuma sameynayaan ku hanjabaayaan oo ku celinaynaa waxba ku dhahayaan laakiin sawaben maxabsiya marka lagu galaa wadankaas sidoo kale mise waa lagu galaa oo anaga markaan xuduuda oo kale markii laga soo qabtay waana galashay xabsigana waa xabsi dhib badan ma aha wuxuu ku leeyahay warqad wadanka aad ku noolaatid baan ku siinayaa 20 dollar isii buu ku leeyahay marka dhowr cashad ku jiraysaa oo haa in lacag leenay ka qaatay kasoo wax kale oo tacadiyo aad kala kulanteen Colombia waxaan ku wax badan aad kula kulmaysaa mafiyaad arkaysaa tuugaad arkaysaa waxaad arkaysaa wax ku dhacaad arkaysaa askarti laftarkooda ku baadayaan waxa ku baaraya jigpointyada oo lacagta ka qaadanaya waa askar oo dawladdu u shaqeyso marka wax jir dil iyo kufsi wax loo geysta dadka maya badanaa haddaad lacag ogoshahay aadan madax adkeen
wax oo lagu adkeynayo badan ama laha waya umar adiga in colombia wax sigaarad kula kulanto ama ku argagax galiyay ama ku baqdin galiyay horta brazil iyo peru iyo ecuador adban new ugu ficnaa oo wax dhib maan kala kumay wadanka hadda saaxiibka uu sheegay waa wadanka ugu dhib badan latin america marka laga hadlayo colombia colombia waya marka niyo aniga horta lacagay iga qaateen yar saaxiibkii iyo asagoo waxa ka qaateen ma lacag hadda maanta inta hadda ka sheego dadka qaar kis waya waayeen oo lacag oo $100 something uu ka qaatay askariga aan ka qaatay marka aniga waxa iga qaateen umalay $100 i think san xasuusto sax marka wallahi niyo wadan cabsidiisa leh wadan cabsidiisa leh colombia safarada inta badan ma waraya ayaad ku gashaan mise diirada ayaad ku martaan safarada ugu badan waxa ku marnay baawr aniga ahantay ulkaan maray sax ulkaan maray bas una lagu tagaa way bogo safa ayaga xuduudiyada isku dhaw basa saa lagu tagay adey waxa laga yaabaa 2 days 3 days inuu ku wada baska oo xuduuda kale uu ku geeyo aad iyo aad marka